beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweysay doorashadii ka dhacday degmooyinka qardho eel iyo ufeen ee puntland war saxaafadeed wada jir ah oo ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee soomaaliya ka taageera dhinaca ammaanka dhaqaalaha horumarka iyo dowlad wanaagga ayaa lagu bilaabay iyadoo ay si nabada ku soo dhammaatay codbixintii iyo weliba ku dhawaaqistii natiijadii hordhac ahayd ee doorashada qof iyo cod oo ka dhacday saddexda degmo oo ka tirsan puntland ayaa saaxiibada beesha caalamka waxay ugu hambalyeenayaan shacabka puntland ee hurmuudka ka ah hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo cod ah guud ahaan soomaaliya war saxaafadeedka beesha caalamka ka soo baxay oo sii socday ayaa lagu sheegay in shacabka puntland ay muujiyeen xamaasad doorasho oo waxdhis ah iyaga oo ku taliyey in la dedejiyo dhammaystirka hannaanka dimuqraadiyeynta puntland saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhoweynayaan xamaasadda ay muujiyeen shacabka puntland ee ku dhaqan degmooyinka qardho eel iyo ufeen iyadoo ay tallaabadan iyadoo ay tiro badan oo codbixiyaal ah ay ka soo baxeen degmooyinkaasi waxaana rajaynaynaa dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmooyinka harsan ee doorashada dowladaha hoose guud ahaan puntland sanadka 2022-ka beesha caalamka ayaa bogaadisay dhinaca kale dhammaan dhinacyadii ku lugta lahaa qabsoomidda doorashada ugu horreysay ee qof iyo cod ah oo ka dhacda puntland qoraalka ayaa lagu yiri saaxiibada beesha caalamka waxay bogaadinayaan dhammaan dhinacyadii khuseysay doorashada ku aadaneyd geedi socodka dimuqraadiyeynta puntland iyaga oo si gaara u xusay wada shaqaynta hufan ee dhex martay guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka puntland ee tibega ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka beesha caalamka war-saxaafadeedka beesha caalamka ayaa lagu sheegay in tallaabadan ka qabsoontay puntland ay muujinayso suurtagalnimada doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda guud ahaan dalka soomaaliya guusha dhiirigelinta leh ee muujinaysa suurtagalnimada in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo soomaaliya saaxiibada beesha caalamka waxay hoosta ka xariiqayaan sida ay uga go-an tahay in ay taageeraan doorashooyin marka ay ka dhacayaan heer degmo heer gobol iyo heer qaran oo dalka oo dhan ah ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka beesha caalamka war-saxaafadeedkan waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka midowda afrika ee amisom ee soomaaliya denmark masar midowda yurub au finland jarmalka urgoboleedka igad kenya jaamacadda carabta holland norway boland qatar ruushka sacuudi carabiya sweden switzerland turkiga uganda uk maraykanka iyo qaramada midoobay adeega mareeg ee swib account ee bankiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay